si loo dardargeliyo howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada ku nool magaalada Markay ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka kulanka joogay, iyagoo sheegay in maamulka iyo ciidanka ay garab istaagayaan deegaanadooduna ay ka xoreynayaan argagixisada Al-Shabaab. Maanta Soomaaliya dhankan naga jiraan ee bariga ugaashida waa wada istaageen. Waxay u istaageen kacdoon shacab oo yacni la iskaga dulqaadayo dulmiga jiro. Yacni in waddada loo bixiyey iyo baabuur hana la saaray iyo doontan lama doonta iyo baabuurka guddoomiyaha ma ku furi karo. Marka hore waa inuu shicibka iyo ugaaska inay dhaqaaqaan waay oo ay shicibkooda ay wargeliyaan. Oo yacni shicibkii laga helo macaawisley, haddii macaawisley anagana buumale ay baxsan karnaa Soomaa. Haddii buumale haddii oona laga hormaro. Beeraley ku kacaynaa waliba, magaca beeraley, beeraleyda kacda dalalo. Duul kastoo naga maqa inaan soo qabsan galabtaan dagaal dagaal diyaar oo naan dhammaanteen ulahayna mididayna shuuciin waa wadanaa. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmada marka inay horteen ay qabtaan ciidamada xoogga dalka gadaasheena annaga horqabeen annaga horqabeen shicibkaas oo caayo. Guddoomiyaha magaalada Markay ee gobolka Shabeellaha Hoose Cusmaan Muuse Maxamed ayaa bulshada ku booriyay inay kaalintooda qaataan. Ree marka in badan way ka saayaan odayaasha umaleena anoo askari ay taqaanina umaleha. Maanta maamul ahay ummad Soomaaliyeed oo marka joogta u dhaxeeya insha Allah waxaan rajaynayaa si cadaalad ah inaan u shaqeyn doono. Idinkana waxaan idinka codsanayaa maanta aan u soo istaagno meeshaan in cadaalad iyo shaqeysiin. Ree marka waa isla joognaa, odayaashana waa isla joognaa, wax walba qanaacadiina samayn doonaa duulayaa. Qanaacada degmada marka odayaashooda waa sameeyeenaa duu Ilaahay ra soo dhawaada dad badan ay isnaqaan u jeeda insha Allah waa isku dambeynaa duu Ilaahay ra. Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabiga ayaa sheegay in la iska kaashado ciribtirka haraadiga kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Annaga mar walba waxaan diyaarunaa inaan idin imaano oo idinla shaqeyno. Waa hadda kulaylaha lagu jiraa wax badan ka hadleen guddoomiye dadkan dadkaaga waaye dadkii shalay ah waxa waaye waa nabadgidka ka dulqaada waaye. Maantana waxay diyaar ku yihiin inay macnaha ii sheega kula shaqeeyaan. Aniga Ismaa isku iskoola ahayn Abubakar ag soo wada baxnay. Iskuulka Abubakar ag soo wada baxnay aniga Ismaa nin dhalinyaro oo qalbi fiican. Waxa waaye dowladda mar kale inaa hortiina ugu mahadceliyaar waa dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka saaxiibkii. Sababtoo ah maanta waxaa darnaa leed qofaan magaalada fahansaneyn in macnaha ii sheega meeshaan la keeno. Guddoomiye waafu kheyr Allah siiyay nin odayuu ahaa nabadoonnimu ku dhaqay magaaladan. Xaqiiq markii laga hadlo. Qof walba siduu rabaa loo yeelay. Waxa waaye nabadoonnima ahayd. Maanta maamulaan ku dhaqaa ogaada. Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibrahim Aadan Cali Najac ayaa sheegay in argagixisada ay uga dhamaatay gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya ayna waajib tahay in laga wada qayb qaato. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed gudahooda la isku mashquuliyay, waxaan macno lahayn waqtiga looga dhumiyay inaan ka gudubnaan rabnaa oo aan u gudubno dad mideysan oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah diyaar u ah dibki dheefta inay wadaagaan diyaar u ah. Maamulka laftirkiisa markaas wuxuu heli karaa dhiiranaan uu dadkiisa adeegii u hayay adeeg ka badan uu ugu raado. Degmadan waqti badana horey looga soo dhumiyey, laakiin waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa shantii sano lixdii sano hadda ugu dambeysay. Shaqo wanaagsana laga qabtay, amnigaa shaqo laga qabtay, arrimihii bulshada shaqo laga qabtay, isdhexgalkii bulshada shaqo laga qabtay, horumarintii shaqo laga qabtay, xasiloonideeda aad ay u fiican tahay. Nabadoonadii beelaha qoryahooday qaateen, mise ma maqleen idinka? Ma maqasheen? Ma aragteen? Soo kama waraysiin? Yaa nabadoonadii dalkan waad ka horeysaan. Dhalinyarada ciidanku waa dhalinyaro, waa wiilishiin kuu hadda tababarka ku jira, kuu tababarka soo dhammaystay, kuu hadda idin ilaalinaya waa dhalinyaro. Maamulada u dhimanaya 24 saac adeega dowladnimada waa dhalinyaro oo loo dilayo. Allah u naxariisto ugu dambeeyay guddoomiyihii degmada Qoryooley waa dhalinyaro. Soo wiilishiina maah, soo idinka ma dhalin. Soomaali waxaan lagu tijaabin malah, waysan Shabaab ku tijaabin. Aabahooday dileen oo caruur ay agoon ka dhigeen, hooyadii ay dileen,
oo ilmi ay hooyo la'aan dhigeen maamooyinkii asaay u saareen oo gabdhihii yaryaraay asaay u saareen intaas waxay tijaabinayaan xanuun walba waxay noogu geysanayaan waxay rabaan waxaan samayn karno inay arkaan war markaan ma istaagnaa oo dadkan iska qabanaa akhyaare koofiyadii imaamadii aad nagu xukumi jirteen iyo bakoortii qori ku bedesha annagana waxaan diyaar u nahay gadaashiina maah hortiinaan soconay